madaxweynaha soomaaliya mudane muuse biixi cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda jarmalka u qaabilsan arrimaha soomaaliya ambasador markas oo socdaal ku yimi magaalada hargeysa kadib markii uu kasoo kicitimay magaalada nairobi caasimada waddanka kenya oo fadhiisan waxayd madaxweynaha oo kulanka ula qaatay ay ku welinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada isla markaana saacado badan soconayay warbaahintuna ka ahayd dibadjoog ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin dheeriya ka siiyey warbaahinta afhayeenka xarunta qasiga madaxtooyada somalilan jarmalka ambasador marcos balmer iyo xubno uu helinayay madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen xafiiskiisa wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka taariikhda somalilan iyo amniga mandaqada isla markaana wuxuu caddeeyey qadiyadda goonistaagga dalka jamhuuriyadda somalilan madaxweynuhu wuxuu wafdiga u bandhigay barnaamijka horumarineed ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin in dowladda somalilan ay gacan ka siiyeen gurmadka iyo gargaarka abaaraha gobollada awdal sool iyo xeebaha dalka inay dedejiyaan mashruuca biyo ballaadhinta geed deeble ee caasimadda oo ay qayb ka yihiin inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka somalilan ee 5 sano ee soo socda inay xukuumadda somalilan kala shaqeeyaan sidii shaqo abuurka dhallinyarada loo hirgelin lahaa inay dib u howlgeliyaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka gaar ahaan dugsigii farsamada gacanta ee magaalada burco xarunta gobolka togdheer waxaa kale uu madaxweynuhu ku wargeliyey wafdiga safiirka in horaanta sannada 2019 ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka sidoo kalena inay gacan ka geystaan dib u bilaabidda wadahadalladii dalka aynu jaarka nahay ee soomaaliya iyo xukuumadda somalilan dhinacooda wafdiga safiirku waxay madaxweynaha ku hambalyeeyeen howlaha horumarka xukuumaddiisu waddo